dowlada soomaaliya ayaa dalka ka cerisay safiirkii ethoobiya ee soomaaliya jooga kadib warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya xukuumadda soomaaliya ayaa qaratay go-aankii ugu dambeeyey ee dalka looga erinayo safiirkii ethoobiya ee soomaaliya mudooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay xiisad udhaxeysa soomaaliya iyo ethoobiya kadib markii etoobiya dagaal ama damac guracan ay ku dooneysay biyaha soomaaliya ay ka bilowday qayb ka mid a waqooyiga dalkeena maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnay xiisadani oo wadamo fara badan ay soo farageliyeen shirkii igad iyo meel walba ayuu gaaray xiisaddan waxaana safiirkii etoobiya ee soomaaliya uu galaafto ugu dambeyn waraysi uu siiyey telefishinka dowladda etoobiya kaasi uu ugu gafay dowlada soomaaliya iyo madaxdooda isaga oo sheegay in madaxda soomaalida aysan ahayn dad go-aan leh sidoo kalena dowlada soomaaliya hadallo badan oo xanafle ama gef aha uu u jeediyey taa oo ka dhigtay e ha in ugu dambeyn dowladda soomaaliya ay qaadato tallaabo weyn oo ku aadan in dalka laga eriyo safiirka etoobiya ee soomaaliya mukhtar waare ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid hadala xanaf la jeedinayay iyada oo sidoo kale mar lasoo wariyey in safiirkaasi uu ka qayb galay kulan ambasadoorro kala duwan ama diblomaasiyadeed oo madaxweynaha soomaaliya uu la qaatay kadib markii ethoobiya iyo soomaaliya xiisadooda ay soo bilaabatay ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bere ayaa kulankii ugu horreeyey oo ethoobiya arinteeda looga hadlayay waxa uu kaga dhawaaqay in ay qaadi doonaan tallaabo weyn tallaabadan ayaanu noqoto ugu dambeyn mid dalka looga eriyey safiirkii etoobiya ee soomaliya etoobiya ayaana safaaradeeda soomaaliya la xiray iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayaba in uusan safiirku joogin gudaha dalka shaqaalihii qaar ka mid ah safaaradda ayaa maanta laga eriyay dalka oo isaga baxeen iyagoo dib ugu laabtay magaalada adis ababa ee dalka etoobiya halkaasi oo mar kale ay ka sii anbaqaadi doonaan dowladda soomaaliya tillaabada ku aadan in ay qaado damaca guracane etoobiya si looga hortago iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeed ay ugu guuleysatay etoobiya dowlado badan ayaana garbistaag u muujiyey dowladda soomaaliya